asalaam ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal dowladda soomaaliya ayaa joojisay dhammaan diyaaradihii u safreeyey koonfurta iyo bartamaha soomaaliya kadib markii diyaaradaha ay adeegsanaysay ee ciidamada ka qaadayay muqdisho raaskamboonina geenayey ay diideen in halkaasi ay aadaan oo ay ka baqdin qabaan in diyaaradahooda dhulka lasoo dhigo khilaafka u dhexeeya dawladda soomaaliya iyo maamulka jubbalandna arrintan ay ku sababeeyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa arrintan cambaareeyey waxaana ka mid ah xasan cali khayre ra'iisal wasaarihii hore ee soomaaliya oo si adag uga hadlay qorshaha joojinta duulimaadyadii isaga kala gooshayay dalka ee dawladda soomaaliya ay u joojisay sabab ku saabsan ciidanka raskambooni ay ku daabulaysay oo siyaasiyiin xasan cali khayre uu ka mid yahay ay u arkaan in sifo sharci darra ah ciidamadaasi lagu geenayo raskambooni diyaaradahan iyo weliba dadkii iska lahaa ee shirkadaha waxyaabaha ay ku doodayaan ayaan halkan ku eegaynaa soo dhowaada waa jimco taarikhdu ay ku beegan tahay xda deseembar dwaxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena waxaa gebi ahaanba maanta istaagay isusocodkii dhinaca diyaaradaha ee gobollada dalka caadeen maalin walba diyaarado badan ayaa ka dhoofa garoonka diyaaradaha aadan cadde kuwo kalena way yimaadaan kuwa uo isaga kala goosha gobolada dalka ama magaalooyinka maamul goboleedyada qaarkood oo duulimaadyo toos ah oo maalinla ah ay tagaanacaba mas-uuliyiinta ka tirsan dawladda ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay yihiin kuwo duulimaadyadaasi adeegsada maadaama soomaaliya ay yar tahay gobol gobol kale u gudbi kara ama magaalo magaalo kale u gudbi karta iyadoo al-shabaab ay godoomiyeen magaalooyin badan in ka badan lix iyo toban sanana diyaaradahan ayaa ka shaqaynayay dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu qaaday mid ka mid ah ficiladii uu ku eedeynayay maxamud abdulaahi farmaajo oo ah in la joojiyo muwaadiniinta soomaaliyeed loona diido in dalka ay isaga kala gudbaan diyaaradahan waxa ay amar ka heleen dawladda soomaaliya oo ah in dhammaanba duulimaadyadoodii gobollada ay joojiyaan sabab ku saabsan in la leeyahay amarraaskanbooni ciidankeena u qaada oo dhaqaale qaata ama kama shaqaynaysiin dalka waa laba amar oo aad u xooggan dhibkeedana leh diyaaradaha dhinaca shacabka ee duulimaadyada ka shaqeeya waxa ay shatiyo ka haystaan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada jubbaland wasaaraddeeda duulista hawada waa tii ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso ciddii isku dayda in diyaarad ay ka dejiso raaskambooni in iyadu ay mas-uuliyadda qaadan doonto aagaasna aag dagaal uu yahay garoonka raaskamboonina uu xidhan yahay dawladda soomaaliya tan iyo markii amarkaasi uu ka soo baxay jubbaland kadib dhowr duulimaad oo ciidana way tageen halkaa waa run laakiin diyaaradihii mas-uuliyiintii iska lahaa waxay ka baqdin qabaan diyaaradd halkaasi ka degaysa in gantaal lagu dhufto sidaana ay ku soo dhacdo ciidanka jubbaland ayaa helay qoryaha lidka diyaaradaha meel aan ka fogayn raaskambooni ayayna joogaan cabsida ku saabsan in diyaaradahan ay noqdaan kuwa soo dhacana aad iyo aad bay u badan tahay haddaba daawadayaal sida warar laogu kalsoon yahay ay sheegayaan dawladda soomaaliya waxay ka dhigtay sharuud ama in ciidankeeda loo qaado raaskambooni oo diyaarado qaada la helo ama dhammaan diyaaradaha in shaqa la'aan ay ku dhacayso shacabkana ay ku godoonsanaan doonaan magaalada muqdisho kuwa gobollada ku godoonsanna meeshooda ay ku godoonsanaan doonaan inta amarka dawladda uu ka shaqaynayo arrintan dadka aad ka uga hadlay waxaa ka mid ah xasan cali khayre ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo hadda ka mid ah mucaaradka ugu madax taagan ee dawladda federaalk soomaaliya ka soo horjeeda xasan cali khayre ayaa qoraalkan soo qoray waxaan si kulel u cambaaraynayaa go'aanka guracan ee dawladda federaalk soomaaliya ay maanta ku joojisay dhammaan duulimaadyadii u safri lahaa gobolada dalka kadib markii ay diyaaraduhu halis amni ka muujiyeen in ay ciidan u daadgureeyaan deegaanka raskambooni waxaan ka xumahay in shacab soomaaliyeed oo isugu jira haween caruur iyo waayeel ay maanta dhibbanayaal u yihiin go'aankan oo ay garoonka aadan cadde ku xayiran yihiin kumannaan muwaadiniin soomaaliyeed ah oo u safri lahaa gobollada dalka socdaalka waa xuquuq lama taabtaan ah oo uu muwaadinku leeyahay waxaana ayaandarro ah in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo inay ciidan daabulaan inay ciidanka daabulaan waxaan madaxda dawladda federaalk soomaaliya ugu baaqayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aanka gurracan si sharuud la'aan ahna ufasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka aadan cade ee caasimadda muqdisho yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya tallaabadan ayaa waxaa guul weyn ay u tahay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam maxmed madoobe maadaama jubbaland ay sheegtay diyaaraddii ka degtaraa kamboni wixii ku dhacaahi in iyagu aysan mas-uul ka ahayn oo mas-uuliyaddaasi ay qaadayaan dadka diyaaraddaasi iska leh iyo mas-uuliyiinta dowladda jubbaland dagaal ayay diyaarinaysaa garoonka raaskambooni in ciidan laga dejiyo way diidan tahay shirkadihii wasaaradda duulista hawada ee dawladda federaalk soomaaliya iyo wasaaradda duulista hawada ee maamulka jubbaland ayaa amaradoodii oo isdiidan saamayn ku yeeshay sidaa daraaddeed shirkadihii waxay yidhaahdeen annagu ma qaadi karno ciidan haddii aan idiin qaadeennana amnigeena ma damaan qaadi kartaan raaskanbooni ayaa joogtaan al-shabaab ayaa ku hareeraysan ciidanka jubbalandna meel ka fog ma joogaan sidaa daraaddeed haddii diyaaraddeena gantaal lagu dhufto oo ciidanka saaran ay dhintaan baylootyada ay dhintaan ama ay dhaawacmaan oo diyaaradda ay burburto yaa mas-uuliyadda qaadaya dhinaca kale waxaa doodda ugu weyn ay ka taagan tahay inshuuransiga ama nidaamka canshuurta oo diyaaradaha iyo gawaaridaba soomaaliya wuu ka jiraa laakiin ma xooggana tusaale ahaan diyaaradaha kenya laga leeyahay dawladda asshuranse ayay ka helaan oo diyaaraddaasi haddii cilad ay ku timaado haddii shil ay gasho haddii dhib kale ay dhacdo dawladda ayaa ka mas-uula ilaahay ka sukow oo wixii insuransya ay dhaqaalihii laga qaadayay diyaaraddan ayaa loo soo celinayaa oo lagu samaynayaa laakiin soomaaliya haddii diyaaradaada ay kaa halawdo adiga ayay kaa halawday dadka ka degay garoonka aadan cadan way fahmi karaan waxaan ka hadlayo diyaarado meesha lagu dhex samaynayo inaad arkayso diyaaradahaasi shirkadihii iska lahaa ayaa u keystay dad ka shaqeeya oo u sameeya inta badanna injineerada waxaa laga keenaa kenya haddaba daawadayaal arrintan ayaa marka waxay cuuryaaminaysaa ciidankii dawladda federaalka soomaaliya ay ku daabulaysay gado iyo weliba maamulka jubbaland in kastoo diyaaradahan ay xusid mudan tahay inay diideen oo keliya inay ka degaan garoonka raaskambooni oo ah furun dagaal sida muuqata dawladda federaalka soomaaliyana ay ciidan badan geynaysay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa garoonka raaskambooni hadda ku sugan in ka badan kun askari oo nooca militariga u tababaran ciidamadaasi ay u badan yihiin kuwaasi oo la warinayo in ay howlgallo halkaasi ka bilaabi doonaan jubbaland ayaa fikirkeedii u hirgalay amarkeedina uu hirgalay iyadoo dawladda soomaaliya ay doonayso in amarka jubbaland meesha laga saaro oo sida ay wax u socdaan wax laga bedelo dawladda federaalka soomaaliyana ay mar kasta awoodda yeelanayso dadka xaniban ayaa calool xumo laga muujinayaa garoonka diyaaradaha aadan cadday ay dhex fadhiyaan waqhti ayaa ka soo baxay qaarkood baaburaaci ay ku yimaadeen dhinaca garoonka mid ay xataa gurigooda ugu laabtaan inaysan heli karin ayaa macquula waana wax jira waxaa macquula hooyooyin xanuunsan inay ku jiraan caruur xanuunsan inay ku jiraan waa yeel xanuunsan ama dhibaatooyin kale wajahaya inay ku jiraan dowladdii soomaaliyeed ayuu xasan cali kheyre ku eedeeyey in iyadoo marxaladaasi ay jirto in dana siyaasadeed oo keliya loo baajiyo duulimaadyada inay tahay arrin xalis ah laba diyaaradood oo keliya ayaa la sheegay inay ka baxeen garoonka diyaaradaha aadan cade labadooduna buntland ayay aadeen mid waxay waday allahu naxariistae meydka senator gaaggaab halka mid kalena ay wafdi kale wadday labadaasi diyaaradood ayaa dhulka buntland aaday buntland maadaama dhibaato aysan ka taagnayn diyaaraduhuna ay ka degi karaan laakiin dhinaca e koonfur galbeed galmudug hirshabeelle maamulka jubbaland wax diyaarada uu aaday ma jirto dowladda soomaaliya ayaana diidan iyadoo laga diiday dawladda in macquul ay noqoto xilligan in markaasi dhinaca iyo weliba raskamboni ciidan loo geeyo iyadoo hatar amni halkaasi diyaaradaha ay ka dareymeen wxi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan hadii ad nala soo gaartay jimco wanaagsan ayaan ku leyaha